هلا هلا هلا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيب ملك سو الدنيا دعالة إذا كنت جوكتان ومرك الله إيو برنامج كيني تحناها تكلم سوحة إن أيرو تي في وبرنامج كيني تحناها لما قعب حي جي يجي نمقن يا قلبيت جي يجي نمقن يا قلبيت ما أنتوا حنفسوا غانم دونا حبينا نو ما عدرنا سفر كي قبل هذا تانا الليبان inta aan ugu gelin barnaamijyadeena wax naga xasuusina wixii talo iyo tusaale ah inta badan inaad nagu soo hagaajin kareysan emailkeena airotv@gmail.com barnaamijkan waxa idin daadayn doona anigoo ah suuxi febrone barnaamijkeena gaajigeena magniga galbeed marka hore waxaad uga baratay inaan inta badan in kaga soo tabina in caashiga ee galbeed ee dalka weynaha maanta loo yaqaan Ethiopia ama dulkii gabal loo oran jiray maanta waxaynu u gudbeynaa koonfur galbeed iyo hoos ilaa iyo dhinaca iyo ruka maanta loo yaqaan Kenya safarka gobolada Tana iyo Liban ila socdo Tana waxaan ugu yeeri doonaa saddexda gobol ee laga hoosaaray goboladii la isku oran jiray Northeastern Province ama goboladii lixda ahaa ee bulshada Soomaaliyeed ay deganaayeen wixii ka horreeyay saddex iyo lixdankii saddexda gobol oo run ahaantii maanta loogu yeero ama la hoos geeyay deegaanka ay ka mid tahay deegaanka loo yaqaan Embu oo ah caasimada gobolka maanta loogu yeero Eastern Province ama gobolka bari ee Kenya magaalooyinkaas oo kala ah sida Isiolo, Marsabit iyo Moyale ayaan waxaan ugu yeeri doonaa gobolada ama gobolka Tana sababta aan u cuskadana ama aan u cuskanayna waan idinla wadaagi doonaa hadaba barnaamijkeena wuxuu isugu jiri doonaa qofkan u yaal taxana noqon doono oo goboladaasi laga bilaabo xubinaanu muujinayna tirsigii ee taban taabadii Nairobi iyo tirsigii Isiolo dhulkii la dhacay oo wali dhiloon ama ooyaya hubqaadka dadka iyo muuqaalada dheegagle ruuxamaha neecawda nuuga iyo gobolada Tana, Liban, Dawa, Bali ilaa Buurta Qundura iyo magaalada Moyale oo lafteeda u baahan inaannu isdul taagno oo wax badan ka faallano ayuu barnaamijkeena noqon doonaa idaman leh maanta waxaan ku daahfuri doonaa xubinta ugu horeysa haddii Ilaahay iraado daawadayaasha dhammaanna waan soo dhoweynayaa waxaan ku furi doonaa xubinta koowaad asxaab kale irdhowday iyo waayo samac goobtu waa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya Nairobi sida caadada ah waxaa la yiraahdaa magac ahaan waa magac asalkiisii hore ka soo jeeda eray ku qotoma in ay micno ahaan la micno tahay dhulkii biyaha qaboobaa ay ka soo burqanayeen ama dhulkii ay biyaha qaboobaa fadhiyeen waana luuqada qoomiyadda Masayda barnaamijkan waxaa kaloo ku jiri doona qayb aan ugu magac daray noloshii Nairobi oo aan kaga hadli doono wax badan oo bariga dalka Kenya ka jiray gaar ahaan Nairobi iyo waayihii adkaa ee bulshada Soomaaliyeed ku sidkana waxaa kaloo barnaamijkan ka hadli doonaa qoomiyadaha Masay iyo Sambur ama Samburu ama Sambure oo taariikhda ay meelo badan ku xusayso in ay dhaleen gabdho Soomaaliyeed ayaan ku xus doonaa waxa kale aan ka hadli doonaa deegaanadoodii asalka ahaa Masai iyo Sambure ama Sambur ama Sambure halka ay ka soo guureen waxa kale aan ku xus doonaa dhaqamo cajiib ah oo qoomiyadda Turkana iyo isla falgal dad Soomaaliyeed ama rag Soomaaliyeed oo ka guursaday hablo badan oo reer Turkana iyo dhaqamada aan ka soo wariyay ama aan u soo joogay oo aan ka waraystay ayaan barnaamijkan aan ku soo qaadan doonaa maanta waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso asxaab badan oo kala irdhowday oo daafaha dunida maanta ku kala nool in ka mid ahna ay geeriyootay oo waqtigoodii ku haleelay meelo kala duwan waxaan leenaa kuwaasna Ilaahay uu naxariisto asxaabtaasi run ahaantii waxay ahayd waagaasi waqti sam oo aan oran karayo wax kasta oo waaga jiray ama jeebkaaga ha yaraado ama ha buurnaado noloshaasi waxay ahayd nolol aad u qiimo badan oo aan marnaba la sisteen nolosha maanta aanu aaminsanahay inaan horumar iyo higsi ka gaarnay waxay ahayd xilli dadku u badnaayeen sindeer ama teenagers oo noloshuna ay dhadhan lahayd dadkuna ay wada hayeen dibi foofay weli kama dambayso oo ay ahayd habeenba halkaad soo gaadho iska seexo sidii waraabihiina dhankii loo eriyo ayaa loo baxsan jiray taban taabo iyo asxaab badan oo meesha ku lahaa oo dib ka xusi doona ayaa waxaan wargeliyay inaan galbeed u qululayo ama aan galbeed iyo u kacay dhinacaasi dad badan xilligaas way ila yaabanaayeen oo waxaa jiray nin waliba waxa uu dee hoosta kaga jiray cid mas-uul ka ah oo hadduu meel tagayay hadduu joogayaba
شهادة كلا صعوتها سيد الدينكي لكن أنا جو وحناها نن ملا وقومنا يوم أما وحا يجوس صعوتي وحلي هذا دلن دلن شيء عدو عروسي هاي أما وياه فوسط بيك بوحان أما عاد بيك بوحان وهذا كرينا القدام هذا ود والهين وهذا سمعلك استعمل مسكح أو واحد أحسن وحلي قناة دلن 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 تسي أيها أنا جو أمريكا يجوس صعوتي دبنا أنا يرتي أصعبتي ذاها إن بدن وحي يقولتنا أنا نسبي من وأنا بضع دير أنا كل دي خادن لكن ساهر وشيغي هو ميل إيه يالي صعب داسي ديب أيان كسوحي سودونا سوح سوحي إذا كمي ذا أيان بس لورنجري أمو كوتش لورنجري كامبا أيان كمي نغضي دادكي ديوانكو غلقو قري أفكان ساري إمبو يمغارد اللو يقان ذيكا إلا إيو حانقصو عدا سيهلو بغالو يكاسي لمان kala ah dhika karatina branga nyanyuki intaba mid waliba waxaan ka sheegi doonaa taariikh ayaan kaga hadli doonaa laakiin maanta haddii ila iraado inta waqtiga iga siiyay ayaan dul mari doonaa magaalada Nairobi markaynu ka baxnay goor hore oo subaxii ah ayaa dhika waxaanu barqadii ama xilligi bariisinta ayaan magaalada dhika marnay dhika marka aan dhinac marayno ayaa waxay ku soo dhacday xusuus magaalada Dhika dowladkeeda ama caasimadda magaalada Dhika dowladkeeda waxa ku hoos jiray mooro ama waxa ku hoos jirtay kaam ama xero loo ooday dad qaxooti ah dadkaasi waxay isugu jireen Soomaali iyo Ethiopian waxayna ahaayeen asalka dadka meesha la dajiyay dad loo dajiyay qaab siyaasadeed maysan ahayn qaxooti caadi oo shacab ah balse waxay u badnaayeen saraakiil iyo madax iyo dad dowladaha Itoobiya iyo dowladii Soomaaliya ee qaranka markay burburtay la dajiyay halka markaan marayo ayaa waxay ku soo dhacday maalin maalin kamid ah oo aan meesha ku boqday rag aan asaabnahay iyo dad aan ehelnahay oo meesha deganaa ragasi waxa kamid ah Axmed Halqay iyo Maxamed Bariise oo loo yaqaan Ilxiiq labadoodu maanta joogan Soomaaliya haqiiqdi dhinac magaalada xeraasi way kala qaybsaneen Itoobiyanka magaalada markaa degan waxay u badnaayeen ciidamadii iyo saraakiishii iyo madaxdii dowladdii dirgiga ee Mingista Haile Mariam waxa la sheegay markaa ayay tagay tiraba ilaa 3-4 saraakiil waaweyn ah in magaaladaasi ama xeradaasi dhexdeeda lagu dhex dilay nimankii TPLF ka imika laga qabsaday dalka Ethiopia waxay awood u lahaayeen in cid allaale cida ay dareemaan in ay ka aarsanayaan ama ay ogaayeen inay u tun u hayeen ina meel walba kaga soo aarsanayeen ciidamadaasi ama saraakiisha sarsare meelaha lagu dilay Tikon ma ahayn waxa lagu dilay oo kale magaalada Nairobi, Garissa, Mandera, Wajir iyo meelo kale oo fara badan oo qarsoon magaaladaasi sida ayaanu u dhaafnay oo u gudubnay waxa jira run ahaantii gobolka loo yaqaan Central Kenya oo xarunta u tahay magaalada Nyeri inta badan ay degan yihiin qoomiyadda ugu badan la yiraahdo waxa weeye waa Kikuyu ayaan wadadaas aanu sii xulnay magaalooyinka Muranga iyo Karatina ayaa waxaan ku arkay wax dheega kale oo weligaa arag runtii waxa weeyaan dagaalka Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed oo naqaanay dadka waxay u yaaleen qaab teltel ah ama qaab aan dadku ay isku badneen jaantada juqraafiga Soomaaliya marka la eego waxa meelaha qaar lagu qiyaasaa 200 kilometer ilaa 200 kilometer ba in ay geeyeen dad aanan ka badneen wax yani aan tooba aan ka badneen laakiin dhulkan magaalooyinkani aan le ka hadlay imika Muranga iyo Karatina waxaan moodaa koronkor ama ayax badan moodaa waa dhul qoyan oo dhirtu ku badan tahay oo aad isleedahay Kenyada kale waayo Kenya inteeda kale waan tagay way ka gidsan tahay North Eastern Province asaga warkiis iska daa coastigana waa dhul engegan gobolka kaliya ku sii xiga waa qayb ka mid ah Rift Valley oo qayb ka mid ah Rift Valley gobolka Liyado isagana wuxuu u badan yahay geed gaabka iyo cawska oo waxa ku badan waxa loo yaqaan safaanaha geed gaabka iyo cawska ku badan gobolka la yiraahdo Westiga dhinacaas Busia iyo dhinacaas jira ayaa xoogaa ku soo dhaw laakiin deegaanka Nyeri halka ay dhacdo iyo Karatina iyo Muranga waa meesha aad soron karto waa meesha ugu dhahan uguna dhir badan uguna roob badan uguna qabow sababtoo ah waxa dusha kamera dhulbaraha ama equatorka ayaa dushana kamera marka waxa loo yaqaan rainforest ama yani roob helan
والبراحة قبل هذا أما الديجان هذا ولو أيام مدينه كبدانيه ضد كلام ده يعني جوارده وحيكون صعدان يعني خنجر يعني واحد مدا إن ضدك حرقل له حيو ترى ده أنت اللي إجهين نيروبي أما إسلي أيام وحنا نكون أركشير نيجي مركات سكسون ون إلا يو 12 أيام للدوافع شري يعني وشيكان كشيكين دون إن شاء الله يعني واحد شري وضد السجالات وضد اللحاد مان ستريت سيكس ستريت والله ودوس إن عيالس فيد يالا أي دتكو أد مدسيدي إني كنت دوافع يا مكان والله وريك شري سكسون ون بودكاست وبلاوي لوك عرف كاتجي إلا ميل يا دو شورا شورا ياك ميل إيرادو أو بس كناينك أو كل لحظة أو كل جوين أو كل شيء يو حافظي كلا كسي دجنات لورن جري بانغاني أيا كوي مانيسا هل كاسان تلوكا سو بلودو يا سكشن 3 سان سيري مشي كتالي سينما دي كتو سينما دي كاليفورنيا حافظي لورن جري هل كاسان لدواف جري تطكا مركا لامي دي حريري هيسا أي واحد صعدان سي عجيبة مركب تي تينيجز بالهايو تط وبنو قرقرانو نلشوا ده قدام باي يعني ولا أي الله ولا حاسي مركب أي أسكت ده إني أسكت ده ريو نند لو متر أو ده حوجي سي جانتي سي يجركي سي إنتو ليه هدي وقال عنا أيز دون سنا أسكت ده ريسو خلاص هذا مركب واحد أيش تجرب حاجة لو غرفته إن أسيدي بحشي لو نجت فتاتيرتي أكيد أوريجتو هذا وصا أوريجنا يوم متكلم كويمان طبعا نهاركين بتكون نقل طبعا متكلم كويمان هالكي بتكون نقل هيا وبدل إنه عسان كشيء كندون إن شاء الله هالك أمرك كاراتينا يوم مرانجا يعني ده كسيدة السودان وسيعاد عجائبوا أنت أمرك كاراتينا يوم مرانجا وقلن مرانجا مركان دول استعجنوا هيا وصعد علي شاكينا ده مرتي نيكي كويا أو تكامله جورا يعني نشر شاري أو قدسية تكلم هذا جورا وحلي هذا نيربي وحضر كسر رك ووين أيه وحسمين يعني نر أيه قربها للسوق عشان أيه جا كذا اللي يبين أيه جا كذا هي مركها وحلا سمين أيه دشل جا كذا بدشل صار أنت كلام على دشل أنت كلام على دشل نكان وسط هذا أنت سليجي جا كذا دول صار إن عن حكومة تسرويل إن عن حكومة تفنان ذو رك بركة يبين جري وجران يعني منطقة أمريكا يا أستراليا يورب بالوجود النوري ragasi ninkaasi marka waa weero aya loo rajiray wuxuu aha marka nin ay Soomaalida xaafada marka degan isla sida Mulankuba iyo areaasi ay u ahaayeen customer ama de macaamiil ay u ahaayeen marka dood baan dhaxmartay maalmaha kamida waa weero ayaa su'aal buu weydiiyay dadkii buu waayay markuu yimaadaba dad baan dhagax ku soo oran jiray shaar jaakada laga iibsinayay فنانات يورو قروح بدن وعجائب وسوك عويدية اللي جيب سنية سروال يعني توبة إيو لي إيو محل هذا رابو اسمه توس كوكو فلن وحول اللي جيب سنتري نيكي دور ما موت بنت مشي ميت أيان سون عدنا وحول ودين دبو النقطة مالي تدم بيو أيو أيان مالي رو قلوعة أيان سوى صور بحنا بريدة كدب يقولي وحندوني نوكويدي سؤال هي بكاس يقولي رشيد يكوابي رشيد وإنا رشيد لو رجل رشيد مي مكاسان كوي رشيد دمان بكو امريكاني رشيد مراكي كو قبطي امريكاني ها وفكري عبدي كوابي عبدي مان بكو امريكاني عبدي مي عبدي مراكي كو تغي ددكي او دنبو سوتري ورهيب المي مكاسان كوي رهيب مراكي كو قبطي بريغان دي مراكي قال هذا جري او دوح وين اهيدو مكاسان كوي حركاس وتغي مركاس انتو عبار فكري ايو حيويري او حياو عان ركفلين مركا وان لا يابانا نيكا لكن مانتو وانو قرابيا حياو عان كفلين مكاس وحيويري مريكاني يكون أوغالي مريكانكو شورا ميا لغا هلا مسو أوغالي ورمكاسان كورو شورا كدوشي أوغالي واللغا هلا ها عدنا حريرو ايغي يكونو غريدي غديري نودو وحاوية يدونا وابهال لغا سميا غليدا اما عربخيدا لفين داقي ايا لغا سميا غديري نميا لغا هلا مريكاك واروال لغا هلا غيريدا وزود دكتي مريكان غديري وجدا حقو ايغي يكونو مهرقوا وحوسو تريي شن شيء أو بندقو أنت لقميت كرير كينيا قدري بحاشة داش أقولي مهرجوا بحالكلو اللي يرادو أمبوغا يعني شن شيء أو تلدقو أما بندقو أنت ضع يسوتري وأقول أنت بوالجهلة نكوا أفكري ترى إنه يهبل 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 يحافظتنا أو يخانوك استمروا يا مريكة هذه
maalintii dambe markaa maalintii dambe ayaan hadana si kadis u kulanay ninkii markaa talaaku taluu ku maqnaa sida yani arrinka uu u noqon karayo inuu markaas dadkaasi ka daba tago oo halka customer ka samaysto ayuu hankiisa iyo hamigiisu yahay maalintii dambe wuxuu igu yiri dhegayso haye murti markaa aan ka guntay oo kenyaatiguna xoog isticmaalaan oo aan ilaa haddana aan maskaxda ku hayo ayuu markaa isticmaalay wuxuu igu yiri kelmad afkooga ah wuxuu yidhi maisha siyo raisi ni ngum bahasha nolosha la yidhaahdo ma aha wax sahlan balse waa wax aada u adag markaasaan ku yiri hadday adag tahayna markaasuu yidhi anigu meel homa socdo waxaan isku dayayaa kuwa dambe ee dalkiina kasoo hayaama kuwa dambe ee dalkiina kasoo hayaama ayaan sugayaa buu yidhi haddana meel kale ayaan afka u jeedinayaa murtida ninkaa ama hadalka ninkaa uu leeyahay markaa waan la yaabanaa in maraykanka cuntada heblaayo laga helo waxaan la yaabanaa hebel iyo hebel halkaasi aadeen waxaan la yaabanaa noloshu way adag tahay oo ma aha wax sahlan dabadeedna waxaan sugi doonaa kuwa dambe ee waddankiina kasoo bixi doono waan la yaabanaa markaa laakiin maanta waxaan u garaabayaa inaad moodo ninkaa inuu ifafaalaha iyo wax dhacayo ogaa xilliga iyadana waa xilli fog kadibna waxaa yimid mawjado isdaba socdo oo 20 sano iyo ka badan mawjado soomaali ah oo waddankii kasoo qaxay oo yimid oo waddankii dhaqaalo gashaday barnaamijkay kalan kaga hadli doonaa halkii baan kasii soconaynaa magaalada Muranga xasuustaas markay igu reebteen gudubnay karatiina aan tagnay Muranga waxaa kale oo iyadana runtii aan ku soo xasuustay markaan agmarayo Muranga iyo karatiina tuulo u dhow oo u dhexaysa oday soomaaliyeed oo la oran jiray Cali oo maanta umaleynmaa inuu gedahan inuu nool yahay markaa nin aada u weyn ah ayaa wuxuu iga sheekeeyey sheeko magaaladaasi labada magaalo karatiina magaalada maxasuulaka karatiina iyo Muranga ee u dhexaysay inuu deganaan jiray nin ay walaalo yihiin oo uu ku guursaday gabar Kikuya dabadeedna gabadha Kikuyada ay u dhashay hab laba wiil laba gabdhood iyo wiil ay u dhashay isaguna markaasi waxa uu degan yahay magaalo liyada Malindi oo xeebta ku taal markaa waqti fog baa isugu dambeysay dhaqaale isku qabteen dhaqaalihii isku qabteen darteed ayuu isna dhinaca iyo Malindi iyo Kosti qabtay walaalkiina xagga kaga tegay markaa wuxuu iiga sheekeeyey nolosha halkaas walaalkii siduu ku guursaday qaybteena dambe ayaan kaga hadli doonaa iyadana waan ka sii gudubnay magaalo la yidhaahdo Nyanyuki oo dhulkii aan soo soconay oo dhan cimilo ahaan ka duwan Nyanyuki cimilo ahaan marka la eego laba cimilo oo cajaayib ay leedahay iyadu waa magaalada loo asteeyey dhul baraha inuu maro marka astaan calam bahal astaan baa loo sameeyey marka waa magaalada marka Kenya laga hadlayo astaanta goonida loogu sameeyey dhul baraha inuu maro sida innaga waxaan jeclahay jubbada hoose magaalada Sanguni ma Sanguni ba ma xasuusto magaaladii loo asteeyey Sanguni ay ahayd iyo Maryongwai iyo ma xasuusto laba magaalo u dhexaysa Kismaayo iyo Jamaame u dhexayso ayay ahayd daawadaasha idinka ay saxi doona Nyanyuki cimilo ahaan dhinac waxay ka wadaagtaa kala wadaagtaa magaalada Thika oo qayb aad moodid inay engeg tahay qaybna ay qoyan tahay laakiin magaalada Nyanyuki waxaa magaalo buuraley ah oo kala rogan waxaa aada uga baxa shaaha qaybo ka mid ah shaahba laga beeraa sida la sheegay beeraha ugu badan waxaa iska leh Ingiriis waxaa ka baxa ubaxa ayaa ka baxa qaybo ka mid a shaahba lagu sameey laga beeraaba lagu anumaan arag ubaxa laakiin kuwa ka baxaya waan arkay magaalada marka cimiladeedu waa cimilo aan Nairobi iyo waxaan u dhoweyn waa cimilo diirimaad ah oo aada moodid hawada ama neecawda North Eastern Province yacni gobolka ama degalka Soomaaliyeed inuu kusoo neefsanayo aada moodo magaalada marka magaalo weyn ma aha laakiin waa magaalo town planning fiican loo sameeyey marka iyada adoono haddu sida xaaladeed tahay baska marka anigu aan coachka aan saaranahay waxa uu ku socday marka hore Nairobi iyo Siyalo laakiin coachka wuxuu ku ekaaday magaalada liyaado Nyanyuki aniguna aragti iyo falsafad aan xambaarsanaa oo waxaa jira safarka inaanan si toosa loo dhammaystirin oo magaalo ilaa magaalo yacni safarka gawaarida loo raaco waa aragti hore oo mar dambe ka sheekayn doona goortii ugu dhalatay magaaladii markaan ka gawaarida kala dhacnay hoteeladii hoteelkii ugu horeeyey ee cunto iyo chief bale
كينيا مركا نميت هوتيل انغا هوتيل كا وحنو نقان ميش واخ لاغا عونو يعني ميش ميش لا سيخدان نقان هوتيل ميش واخ لاغا عونان وحنو نقان بار ان ريستورانت دد بدن الصوماليه بدبكا قبصتي بار ان ريستورانت كينيا وميش غمرغا لو فودو مركا بار ان ريستورانت تراد لكن الصوماليه بار ان ريستورانت عمتا لاغو عوناي هوتيل كنا ولا سيخاناي ان كاستو ميلها قار البرغ لو نجرو تاليانيك لا استعمال جري halkan marka hotelka meesha la seexdana lodging baa loo yaqaan meesha laga cunno hotel marka hotel iyo lodging isku qoflan oo ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed ayuu baskan hor dhigay coachkan hor dhigay aniga marka waa sidaan doonayayba dabadeedna markii sintii noloshidii nolosha sheegay dabadeedna ni walba meeshii soo xulay dad madow iyo dad badan oo kale oo yaani deegaankaas ay gaariga saarna aniga quraan baa Soomaali ka aha halkii baan ku dhaadhacay hotelkii baan galay inama Soomaaliga soo baa salaam aleekum وما سمعتنا أول بلو رما وما هذا هذا محمد شاهد أنا مركها يعني دين عن يعني إيست بروفنس يعني تاريخية وان هي لكن كمان فيلين إني دت سومالية هالك هذا يقصد به كلام إنما ده وان استوجينا وحنا قدر إنما جراء أو إنما سومالية أو بيش جراء ولا شيء أو مش هوتيل يلوجين كويستو إنما ده يبان مركها يدتشي غير هذا الحاجات كصعطاء أو غير كيني وغير متشري هناس وده bali war rambo idin kan waayay hin iyaga war maxamed shaadi keenay marka dhalinyar iyo waxay waa laba nin oo dhalinyar ah iyo nin markaasii ka weyn oo iyaga mas'uul u ah marka iyo reerkoodi oo degan dhaadhac magaalada faras magaalaha yani townka dar reerkooda degan marka waxaan ku yiri bal meeshan iyaga war rambo waa maxayo dabadeedna sheeko dheer oo taariikhda deegaankan sida ay ku soo dageen ayaa ina dhaxmartay dib baan u dhiganayaa taariikhdaasi habeenkii meeshii baan oolay habeenkii meeshii baan saaxday dabadeedna waxaan ku jiraa anigu waxaan u socdaa xagga iyo yaani eastern province ilaa iyo waxaan ku sii socdaa into the ilaahay yiraahdo marka waa dewa sidaas oo waagi markuu bariyay inamada habeenkii dhamaan sheekaysanayney waagi markuu bariyay bas yaro oo aan coach weyn ahayn oo nyanyuki ilaa iyo siyolo ku socdo ayay ugu yiraahdeen igeeyeen meeshii bay geeyeen kiiba raacay siyolo waa magaalo aan ajaayba taariikh dheer leh in yar baa soo qaadaya maanta haduu ilaahay yiraado inta yar ka soo qaaday intaan u gelin wax yar hal ahaada marka siyolo wasan horu sheegay waxay ka mid tahay magaalooyinka lixda magaalo ee intaan magaca Kenya intaana bixin ama xurriyada qaadan lixda magaalo ee dadka Soomaalidu ay qayb ka ahaayeen qaybna la deganaa magaalada Siyolo sida ka muuqata magacu asan waa Isilo deegaanka magaalada ama aasaaska magaalinta waxaa lagu bilaabay dad Soomaaliyeed oo ahaa ciidamadii Ingiriiska dadkaas waxay ahaayeen reer Waqooyi oo badnaayeen walaw ay marka dambe dad iyo kale waxaan ugu badnaa qabiilka dhulbaantaha iyo isaaqa ayaa u badnaa waa laga helay qabaailo kale waan ku arkay sida marteen waxa kale oo deganaa oo dhabar ku hayo xoog u deganaa mareexaan oo xilliyada qarkood mareexaanka dhulka laga saaray oo dawladda Kenya la dagaalantay taana qaybaheen dambe nolosha Kenya kaga hadli doona siyolo marka waa magaalada Nyanyuki marka ka soo dhaadhacdo ka soo socoto siyolo waxa weeye waa dhaadhac waxay ku taala buuraha hoostooda waxaa dusha sare ka jirta meesha liyada Meru oo jaadku ka baxay Maqashiin iyo Embu oo caasimad looga dhigay maxalli ilaada gobolkan Eastern Province caasimad looga dhigay aan buurta Mount Kenya ayaa aad uga fog buurta Mount Kenya qabowga iyo dabaylaha iyo duufaanada ay soo tabiso ayaa soo duumaray Siyolo buuro waaweyn oo aan ka sheekeyn doona oo u dhaxeeya magaalada liyada Mar deegaanka leeda Marlal iyo Marinley iyo Leshamis magaalooyin leh ah oo la yiraahdo on hore barnaamijkeena ku soo qaadan doona qaybaha ee dambe buur ku yaala oo waxa jira ajaayib ah iyo buurti qabiilka Rendin la yiraahdo ee kutubta ku gubeen ee axdiga kula dhigteen reerka liyaada Aria oo ka tirsan qoomiyadda Sambur ama Sambure ama Sambur waa daayaan ka hadalnay siyolo marka laba mar oo horaan imid dadan ehelnahay oo qaraabanahay ayaan ugu nimid waa magaalo marka
dad ilbaha dadka Soomaaliyeed ee wadad ilbaha waa dad runtii marka aad eegto Kenya dadka qaybna waxa degan yihiin Northern Province oo dadka Garissa iyo Wajir iyo Mandera qarna waxa degan yihiin Eastern Province oo hadda aan dul taagno Siyelo Masabit iyo meesha liiraado Moyale dadna waxa degan yihiin down Kenya waxa liiraado oo sida gobolada yaani waxa degan magaalooyinka sida Nakuru Naivasha ila iyo Kisumu Eldoret dhinaca kale waxa degan yihiin Mugori Dafeta ila iyo magaaladii la oran jiray ee Dafeta ila iyo host hadka Kenya Tanzania iyo Kenya dhinaca marka ugu gubtay Moshi iyo magaalada dhinaca ugu Sangida iyo Mugorongoro ila iyo Dar es Salaamna saasi u taxayeen marka dadna waa dadka gudaha degan dadna waa dadka gobolkan bariga degan dadna waa dadka degan gobolkan Waqooyi bari waa dadka degan siyo marka dadka Soomaalidan sheegay yaa degan waxa marka lixdankii si toos ah gacanta ugu haya bulshada Soomaaliyeed sida aan taariikhda ku hayo waxa dhacay dagaaladii Soomaalida lagu qaaday iyo amnici iyo dhibaateyntii iyo shifta waardkii wixii loo oran jiray iyo markii day xurriyadda 3-6 ay soo dhawaatay meelaha Soomaalida laga barakiciyay ee laga riixday bay noqotay waqtiga waxa jirtay magaalada xibnaha ka soo baxa ama dadka xilibanada ah tirada ugu badan ee Soomaaliyeed ila heere gaaran maanta ma garan karayo in maanta xilibaana ka soo baxaan qoomiyada nimanka liya beesha liyada Poran ayaa xoog u soo gashay nin loo oran jiray mudana gudana oo aan ka sheekeyn doona asagana taariikhisa oo dadkii diyaaradu la dhacday magaalada Masabit ku geeriyooday ahaa ayaan isagana isdul taagi doona qaybaheena daba taariikhdiisa iyo waxyaabaha deegaankaas ka dhacay siilo marka sida magaca ka qoran waa isilo marka Ingiriiska ma ku dadka meesha dajiyay beerihi jaadkana kama fogo jaadka laga dhisho magaaladaasi ama laga deeqo waa dhowr iyo 20 nooc oo kala gedisan oo nooc walba leh waa magaalo marqaan oo dadku cirka la wado marayo tan ninkii de baalka cunan baan ka wadaa waa magaalo marka bartida u fiican oo soo dhawayn wanaagsan leh oo qofka haduu doono uu ku nagaanayo uu ku noolaanayo uu joogayo taariikh marka badan oo magaaladaas ay leedahay iyo qaabkeeda ayaan meesha ka sii wadi doonaa marka dambe waxaan ku soo dhawaanayaa magaaladaasi habeen baan u hoyday subaxii waxaan ka raacay baalkan la yiraahdo trela ama isjid ama isjid ama degadeera niba magacu u yaqaano siyolo waxaan ku soo noqon doonaa duleedka magaalada siyolo waa 1 km marka iyada ah ayuu laamida ku eegay marka koojadka iyo basaska awood uma laha inay dhulka jagacda ah ama jayga ah ama arraturka ah inay maraan awood uma lahayn inkastoo ay jireen Garissa iyo Mandera iyo Wajir ay jireen kuwa mari jiray oo kaabanada ama plastraha loo dheereen jiray laakiin halkan way ka duwan tahay trailihi marka aan magaalada ka raacay waxa wato nin Soomaaliya gawaarida waaweyn ee trailayaasha ah ee u socda dhinacaas iyo yani ku sii socda magaalooyinkaasi Masabit iyo Moyale ilaa Ethiopia socda waxay wadaan alaab iyo bagaash iyo wax ay Kenya ka qaadeen markay soo noqonayaan waxay soo qaadaan xoolo nool sida lo'da ugu badan wax la soo qaado lo'da ugu badan iyo ariga waxa kale soo qaadaa baasha liyaado baradhada oo Kenya Ethiopia laga keeno baasha liyaado tonto Ethiopia laga keeno iyo avocado marka goboladaas oo dhan Wajir iyo Mandera iyo Garissa Moyale iyo Masabit iyo Siyolo gawaarida inta badan mar ee taraagyada dad Soomaaliyo ganacsataas kale gaarigi marka aan raacay khidmadii la iga qaaday dadkii aan ka noqday magaalada ugu horeysay ee aan quraac u joogsano waxa la yiraahdo Ajbox Ajbox marka waxay ku tahay Siyolo marka laga baxo waa meesha ay ka bilaabmayso qoomiyadda Sambur marka Samburu waxaa ku yaala meeshaasi park weyn ayaa ku yaal waxay leedahay dix xilliyeed wadiiqa yar oo biyo ah oo xilliga roobaadka ama dusha roobka ka da'an ay muuqato laakiin mararka inta badan igaga laakiin marka dix xilliyeed ah waa tuulo yar Ajbox ciidan baa joolis ah oo ilaaliya kuwan wildlife-ka ama ciidamadan yacni ilaaliya duurjoogta tuulo yar weeyaan ma aan filaynin meeshaas inaan ka arki doono dad Soomaaliyeed ku arki doono
dadka marka waxa bilowday Rift Valley ga dagan qaqaawan ee labada qeyd sita ayaa ino bilowday oo barnaamijkeenaasi uu inta badan uu ku qotomi doono tuuladii qurux badan u dhaadhacnay hotel baa ku yaala hal hotel ayaa ku yaala gargad ah yani dhis iyo wax la isku dartaray ah oo aan guri hagaagsan ahayn meeshii markaan u galnay sida markaan gudaha u soo galay ee dalbadeena raashin wax dalbado laba inaano Soomaaliya iyo inaan walaashood ah ayaa meeshii taagan war salaam aleekum wa aleekum salaam laba wiilo iyo walaashoodo shilis yani runtii burburan oo maasha Allah qurux ay ka muuqato oo aad u qurux badan oo aad u burburan weeyaan dadka deegaankana waa dad caata ah oo caata oo weyd ah oo rafaadsan oo intooda badan banaanka iyo daleeda ayay fafadhiyaan oo dad waxa yimaahan marka dadka meesha ka bilaabada iyo qoomiyadahaasi ayaan ku soo dhawaan doonaa mar dhow inamadii ee gabadhii Allah in adeero soo dhawow waxa lagu hadlay af Soomaali aad aan barahneen oo aad moodid iminka in hooyo ka yimaadeen inamadii mid kamida inta aan qoraac leysin ayaan tii ugu soo booday wuxuu yiri in adeero kulli waan ku arkayay nin habar iyo nis tahay xageed ka timid magaas aan ku yiri war habar iyo nis baad dad garanayso waa bi ilaahi mahdiye warbalorta waxaan cunayna halay siyoorta waan waxaan ku xamuun tirto balisiya in kale uu yeeray kii kale ii yimid isla su'aashii uu ku yiri waxa ka war yarahe war habar iyo nis iyo cidda doonaysa waan ahay balorta raashin siyo wax cuno oo maxaa balorta aan soo wareysanay quraacda iyo shaah iyo adduyo iyo mandaas baa loo oran jiray iyo waxba wax yaro la yiraado kraanka oo ah hilibka oodka hilib yar maxaa loo oran jiray hilibkan yar yar ee luqmadana aan ahayn oodka oodkacana aan ahayn kalaan kalmeen loo oran jiray kalaan kalka oo yaa la siiyo maxaas la dhacay waa la cararay maqal haya marka inaan baa gabadha walaashooda maqal haya ho saddexdooda aad moodid mataano war maslanta aydan wada dhashay kenyatiga ama tanzaniyaanka hooyada saddexda hal mar wada dhasho maamultaatu way u yaqaanaan hooyadii saddexda hal mar wada dhashay marka waxaan ku yiri war ma mataanatin maya mataano minina waa kala waaweyna weyn isku yigiin waxa mudan isku jahan gooyay bali warama maxaa meeshaan idin keenay dadkan qaawan maxay idin dhex dhigay marka inamada kamid a wuxuu yiri niyow anagoo reesiyo laban nahay siyo laban ku dhalanay abeen askari buu ahaa askartii hore ee maxalliyada dowladda Kenya u shaqeynaysay awgeenna wuxuu ahaa dadkii dhulkan loo keenay ciidamadii Ingiriiska halkan marka aabeen baa meheradan loo iibiyey beer ka dambeysa oo weyn oo aan markaasi waxba dalka ka baxayn oo meesha gadaasheed ku taalay waxaan anaga iskale halkan aan deganahay hooyana way joogtaa hooyana ma joogtaa bal hooyana ii geeya xaqida ma tagno islaanta waa wada baaq ba waa islaanta wax dhan karinaysaba islaanta waa tabaq oo waa wax karinaysa cuntadii meesha ku jirtay wax soo karinaysa gabadhii oo maqal haye labada nina midna waa degdege midna waxa weeyaan isagu nasiyaayo kolba mid baa shaqeeyay degdege yani kabriyeri waryare oo waa tashateene oo halkaana degantiin halkaana degana ee balwaran adigu xaqad ku socota aw reerkiini anigu dalan baabi waan iska hayo dabeelahan iska keysitee waa yani waa balbal ii waran madiko hooyo halkaan aan iska joognaa islaantu iyaduna waxaad muddaa in iminka dhulka ka timid sidee u hadlayso hadday sawaaxiliga noqotana dee waa sidii sawaaxiliga afkiga sawaaxiliga sidii sidoo ugu hadlayaan hadday noqoto in af Soomaali ku hadlaana baa af Soomaaligi oo baraxnayn halkaasi iyo wixii halkaa ka bilowday iyo magaalooyin badan oo nagu soo socdo iyo nin oday oo Maxamed Jaamac la yiraahdo oo dhinaca Turkana ka soo rogmay oo tuulada ku xigta oo liyada Marinley oo iyadana hotel weyn uu ku yaalo oo gabadh dhul bahanta ah oo beesha Cali Gari inay tahay lagu yiri Cali Gari ama Hayaag labada mid ah ayaan ku kulan Maxamed Jaamac oo qabo xaaskiisana ay tahay Turkano wixiina dhaxmaray iyo sheekadii halkaan aniga ninkayna dhaxmaray iyo barnaamijkeena xoogiisi qaybteena dambe hadduu Ilaahay yiraado ayaan ku soo qaadan doonaa waxaan idin leeyahay wixii talay tusaale ah waxaad inoogu sii hagaajisaan iro@gmail.com waxaan kaga tageynaa fiya maalinna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu